بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن صاحب يال ملك استو دافها عالم كيدلك كديه سبن نقلة شان قادسان هل كان يوا استوديها ورر كي تلفزيون كمدى حبنانا استار تي في كل هاي مقالة دهر قيسة عاصمة ضوء دلك سومالي لان وحلا سو قاريا من تالي دي سو قد من شرني قد هان بوروحان دي دين كاي نيار لدو سومالي دو دكتي عالم كيدي سكالي وهذا هانو كلاانو دي كسو تبنى استوديها كوادا نكل هاي مقالة دهر قيسة haddii rabid mooyntiina hawada kooda suganahay waxay idin warami doonaa anigoo xariir koosaara qodobada wararkayga ugu dooroon ee ka bogan doontaan intay socoto xilitaaminta wareed ee Star TV waxa kamida golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay masuuliyiin cusub oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi gudida qadaraasiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta shaaciyay shirkadda ku guuleysatay 8 mashruuc ay xukuumadda Soomaaliland ka fulinayso gobolada dalka mid ka mid ah odayaasha degmada Mayr ayaa waxa uu ka hadlay heerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada ee Soomaaliland oo ay maalintii shalay ahayd ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Saraar oo ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Saraar ya wararka dhinaca caalamka ku daawan doontaan inta socota xilitaaminta wareed ee Star TV waxa kamid ah waxa la sheegay in uu dalka Mareykanka ku yaalo mid kamid ah xabsiyada ugu amaanka badan la dunida intaasi saaxiibayaal waa qodobada wararkayga ugu dooroon ee ka bogan doontaan inta socota xilitaaminta wareed ee Star TV intaynaan u gelin qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahintooda haatan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa